shirkan wada tashiga ee wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo lagu gurfeeyay xaqiijinta iyo muhiimad siinta kaabayaasha dhismo dhaqaale ayaa waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ka dhacay hotelka Dikala ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ahaa mid heer wasiir ah, waxaana ka soo qayb galay wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, gaadiidka, dekedaha, tamarta, boostada iyo xafiiska bii'ada ee ra'iisul wasaaraha dalka. Wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiir dowlaha tamarta Shukri Maxamuud Afrax ayaa sheegay in dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay meel wanaagsan marayaan iyagoo bogaadiyay shirkan. Sanada yar hotel wax kale ayuu ka hadlaynay. Maanta waxaan ka hadlaynaa investment waddanka ee lagu sameeyo kaabayaal. Jidka dheer ee soo maray in halkaas soo gaadho idin ka sheekeyn maayo waa ka wada wareysaan. Intaan halkan fadhiyay waxaan isku geeyey oo ah keliya dib u dhiska waddanka. Waxyaalihi kale mashaariicdii kale intay wasaarada ku shaqaynayeen yaa isku weyn 300 milyan bay ku dhowdeen 300 milyan. Waxyaalo badan waxaa jira maalgashi hadda IFC oo inoo timi miiga ka horreysay oo hayti dadka waddanka maalgashanaya insuransiga caymiska lagu siinayay. Sidaasoo kale albaabo badan oo naga xirnaan jiray noo furmay sanadihii ugu dambeeyay shuruudihii markaan kasoo baxnay ilaana ka rabin. Marka aan sii xoojin karnaa oon maahayna dib u noqono leena ka sugi maayo. Waxa Ilaahay mahadiisa in labadii wasaaradood oo midna wax noo raadinaysa midna qorshaha noo keenaysa iyaguna iyo wasiiradooda ay joogaan. Waddankaanina sida aan sheegnay wasaaradaha halkan fadhiya weeye kuwa la rabo inay dhisaan kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dekedaha, hadday ahaan lahayd jidadka, hadday ahaan lahayd biyaha iyo korontada. Wasiirka howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Macalin ayaa sheegay in shirkan looga hadlay sidii iskaashi buuxa looga sameyn lahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Maanta ujeedka shirka loo fadhiyay wuxuu ahaa afar qodob, afartaas qodob oo ay aada loo falanqeeyey, tiimamka technicalkaana ay aada uga warbixiyeen, warbixin saafiyana ay ka siiyeen wasiiradii kasoo qayb galay. Ujeedooyinkaas afartaas qodob waxay kala ahaayeen: qodobka koowaad in laysla fahmo masraxyada wadatashiga ee jira, masraxyadaas oo looga hadlo howlaha ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha. Dhammaanteen maanta intii halkan ka soo weedo qayb gashay waxaa aada layskula fahmay oo loola faguray masraxyadaas in laga qayb galo xilliyadan oo kale, waqtiga shirarkan si muglana looga qayb qaato. Sidoo kale waxaa laysla fahmay mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha oo socda iyo kuwa jidka kusoo jira imaan doono, iyadoo si faahfaahsan ay tiimkii presentationiskina siinayay ay noo soo bandhigeen oo aan ogaanay mashaariicyada socda oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa soo socda mustaqbalka dhow. Sidoo kale ujeedooyinka waxaa ka mid ah in la isla qaato qaabka wada shaqeynta wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama mashaariicda qaar ay ka wada dhexeeyaan sidii ay iskula shaqeyn lahaayeen, inay iskaashadaan. Sidoo kale tana mashaariicda ka wada dhexeeyso kale si dardargelin iyo loogu sameeyo. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.